بسم الله السلام عليكم. walaalahayow waxaan rabaa maanta insha Allah inaan kor istaagno waxa loo yaqaano xaasidnimada iyo dhibaatada ay leedahay ama ka dhalata. Inagoo tusaale ugu soo qaadanana Nabi Yacquub wiilashiisii u dhalay xaasidnimadii ay sameeyeen iyo dhibaatadii ka dhalatay. Intaanan horta guda gelin dhibaatadaas xaasidnimada ka dhalatay ayaa waxaan rabaa bal horta inaan isla fahanno xaasidnimadu iyo siday ku bilaabatay. Yani xaasidnimadii wiilashii Nabi Yacquub dhalay xaasidnimaday sameeyeen iyo qaabkay ku bilaabatay ayaan rabnaa insha Allah inaan isla fahanno. Xaasidnimadu waxay ku bilaabatay Nabi Yacquub wuxuu dhalay 13 wiil. 2 wiil way yaryaraayeen. 11 kalena niman waaweyn bay ahaayeen. 2 wiil yaryar waa Nabi Yuusuf iyo walaalkiisii ka yaraa. Waxa dhacday aabuhu ama hooyada waa iska dhaqan iyo tabci caadi iska jira oo waa la yaqaana. Badana waxay jecel yihiin ilmaha xaafada ugu yar. Iyagoo markaa yaraanta ama ku jeclaadaan ama awood darradan uu waxba qabsan kareen ha ku jeclaadaan ama xanuun uu xanuunsan yahay ha ku jeclaadaan. Adigu asbaab badan iyo sababo badan baa keeni kara in aabahani ama hooyadana ay ilmaha yar ugu jecel xaafada ugu yar ay jeclaato. Waxa dhacday markay arkeen aabe inuu jecel yahay 2 wiil yaryar oo uu iyaga kasii jecel yahay, meeshiiba waxay ka bilaabeen waxa la yiraahdo inay ka xumaadaan arrintii. Waxay yiraahdeen inna abana la fi dhalalin mubin. Aabaheen wuxuu ku sugan yahay baadinimo cad buu arrinta kaga sugan yahay. Yani waxay ka wadaan ma ahayn inuu naga jeclaado wiilasha yaryar ee wuxuu ahaa inuu ama na wada jeclaado ama uu anaga waaweyn oo mar walba xoogeen iyo awoodina la garab taagan anaga na sii jeclaado bay leeyihiin. Waxa dhacday markaa wiilashii xaasidnimada waxay ku kaliftay inay go'aan ku gaaraan inay naf u gooyaan. Way tageen way soo tashadeen. Waxayna u tashanayaan walaalkood ka yar oo ah Nabi Yuusuf iyo sidii ay aabahood uga horleexin lahaayeen. Sababtoo ay tahay waxay iska dhaadhiciyeen haddaad Nabi Yuusuf aabe ka horleexisaan aabe idinku idin jeclaanaya. Kuwa waxay yiraahdeen markaa Yuusuf aan dilno. Yuusuf dila oo ka takhaluso isagoo dhan dile baa ku yiraahdeen. Kuwana waxay yiraahdeen maya Yuusuf waan qaadanaa waxaan ka tuuranaa dhul cidla ah oo si cidna joogin baan ugu soo taganaa. Kuwana waxay yiraahdeen